كودي دورشو ينك سومالي لانا يا كودا واقعي حلقة لبلابي دونو كاردالك عود بحيا ياشا يقو بلاد لغا بلابي دونو فافاهين تاوركاسي وحانوها يوريها يغا محمد فارح عوماتيه guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah waxa ay u shaaciyeen maalinta ay si rasmi ah u bilaabayaan bixinta kaararka cod bixiyayaasha waxaana guddigu sidoo kale ku dhawaaqeen gobolada ay ka bilaabi doonaan bixinta kaararka cod bixiyayaasha gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland Cabdul Qadir Iimaa Warsame oo halkaas ka hadlay ayaa sidan u faahfaahiyay maalinta ay bilaabayaan bixinta kaararka cod bixiyayaasha iyo gobolada ay ka bilaabi doonaan oo ah inaanu ku wargelino maanta oo ay maxaydii aan u bixi doono gobolladii kaar qaybintina bilaabmayso in badan baad sugeyseen dadweyne shicib iyo dowlad iyo xisbiyaba in aynu gudagalno hawsheenii masiirka qaranka ahayd ka mid ahayd doorashada waxaan ka soo dhameeyay diiwaangelintii doorashadii waxa ka horeeyay kaar qaybintii waa tii dhacday abaara ina haysteen Ilaahay markii hore subhanahu wa ta'ala raxmaadkiisi meelaynu ka maqleynaa inuu helay Ilaahay inuu maxayda raxmaadka inoo maasheeyo kuna dhameeyo arigoo dhan oo raxmaadka Ilaahayna siiyana horta Ilaahay bariyeena daruurtuna maanta waa wanaagsan tahay aan waa xaruntii commissionka qaranka oo commissionkii qaranku u kala baxayo sida nu jadwalka u dhignay labadii gobol ee ugu horeeyay ee ahaa gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil iyo 12 degmo oo ah gobolka Sanaag oo ah 12 goobood oo ah xeebaha hore waxaan ka idin ku sheegnay xeebaha waxaan u soo hormarinay cimilada daraadeed oo ah labada gobol ee ugu horeysiinay labada gobolba waxay leeyihiin xeeb dheer oo goobihii ku teedsan yihiin waxaanaynu maraynaa waa Ibril maadaama aynu Ibril marayno wixii ka dambeeya kulaylkii baa la gelayaa Ramadaan baa la gelayaa Ramadaan wixii ka dambeeyana waa July iyo August iyo September oo waqtiga kulaylka xeebaha marka inaynu dadkeenna aynu halkaa u naxno oo aynu u hormarino iyaga si ay iyagu gaararkii ugu hor qaataan gaararku waxay ka bilaabmayaan oo ka bilaabi doonaa labada gobol caasimadahooda inuu ka bilaabi doonaa 7-ka bisha oo ah bishan aynu ku jirnay April inaynu markaa ka iclaamino in ay bilaabanayso kaar qaybintii 29-ka oo bishan April ah ugu dambeyntiina mas'uuliyiinka socday saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland oo halkaasiyana ka hadlay ayaa soo dhaweeyay hawshan ay guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland haatan gacanta ku hayaan marka ugu horeysa waxaynu fariin u direynaa dadka gobolladaasi in ay u diyaar garoobaan iyadoo ay xaalad adag lagu jiro oo ay gobolada qaarkood waliba ay sii dhammaan way wada qabaan abaarta goboladu haddii aan la yidhaahsay sheegan commissionku ay maanta u kala baxayaan labada gobol ee Saaxil iyo Awdal saynu wada ognahay dee waxa la soo maray waaye badan iyo dhabaaraday badan waxay nagu cusubna runtii u ahaayo diiwaangelan caalamka inta badan ka dhacdin bay noo qabsoontay oo Ilaahay nagu guuleeyay marka maanta fariinta la gudbinaya waxa weeye tacabkaa la soo galay oo say commission ku sheegeen aad inoogu muhiima geliyey inay diiwaangelintii ina soo martay ay galaan dhammaystiraan waxay ka bilaabmi doontaa gobolada Awdal iyo Saaxil 29-ka April waxaanu dadweynaha ku dhaqan labada gobol aan ogeysiinaynaa kana codsanaynaa in ay qaataan kaadharkii Maxamed Faarax Cumaade wararka warbaahinta SBC Hargeysa